kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa waxa aad looga dayrinayaa xaaladda nololeed iyo midda bani'aadanimo ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya bishii November 4-aad ee sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay gobolkaasi welina waxaa ka taagan dagaalo goos-goos ah oo dhaxmaraya ciidanka Itoobiya oo kaashanaya ciidanka Eritrea iyo milishiyada xamaaraha sidoo kale waxaa dhinaca kale iyagu dagaal kula jira ciidamadaasi huwanta ah jabhada fallaagada noqotay ee Dhawr ku jirta ee TPLF oo iyagu bilaabay dagaal ku dhufa oo ka dhaqaaqa kadib markii laga saaray deegaanadii ay maamulayeen ee waqooyiga Itoobiya haddaba xaaladda bini'aadanimo iyo midda nololeed ee gobolkaasi ayaa laga dayrinayaa waxaa la sheegayaa dadku inay macaluul u dhimanayaan waxaa kaloo jirta tacadiyo baahsan oo gobolkaasi ka dhacay xogihii ugu dambeeyay iyo macluumaadka arrimahaasi la xiriira ayaynu qodobkan ku eegaynaa jaamac galad oo dhinaca iga bidix fadhiya ayaa inoo faahfaahin doona oo aan wax ka weydiin doona arrimahaasi jaamacow soo dhawow toddoba bilood kadib gobolka Tigreega maxaa ka taagan بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا غدهم بمده الصوماليات ميل كاستي واي جوغان با وحان لا سلام الله عليكم ان markii inta laga yimaado gobolka Tigreega ama dhulkaasi waqooyiga Itoobiya xaalad maartay aad u qaab daran ba laga soo sheegaya in waxa weeyaan hay'adka qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee gargaarka iyo kuwa maaragtay adigu kaalmeeyay dadka dhibaateysan yaa saddexdii maalmood ee la soo dhaafay qeyladaan aad u xoogan ay ka soo baxaysay een qeyladaantaasi waxay la xiriidaa wax loogu yeeray macaluul baahsan ana gaajo way dhaaftay ha way dhaaftay gaajo waa macaluul macluul baa waxa sahlan waa gaajadu hadii qofku haduu inta gaajadu haduu wuxuu cunu helo wuxuu cabbe helo ha iyo hadana maagtay iyo markaba iyo iska deynay tani waa macluul weey oo dadkii la falafay noqonayaan oo dadkii waxa weeyaan xitaa meel ay ka soo kabsan karaan iyo way adag tahay inay maartay yani lagu tilmaamo sida hadda ay sheegayaan hay'adaha gargaarka gaar ahaan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan isku dubaridka gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku dhuqan deegaanka Tigreega marka waxa aad loo hadalhayaa in dadkii Tigreega ahaa boqolkiiba sagaashan iyo kow in ka badani ay hadda u baahan yihiin gargaar iyo gurmo degdega in ka badan 350,000 ay macluuleen oo maaragtay hadda ay iyaga xaaladood ay dhimasho ay qarka u saaran tahay qaab ay ku badbaadi karaan haba yaraatee ina aysan jirin 2 milyan oo kale oo kamida tirada dadka ee Tigreega ah oo 5.5 lagu tilmaamay ashmil ama 5 milyan iyo 500,000 lagu qiyaasayo 2 milyan oo kamidana waxay ku sii socdaan balay ama haltaako ay u jiraan talaabo ma haltaako ay u jiraan yaani 350,000 kaasi dariiqi ay mareen oo ah maartay macluusha oo maartay inayna ka soo kaban karinna ay u eegtahay marka in dhibaatooyinkaas laga soo sheegayo oo aad iyo aad hadda loo hadalhayaa oo noqday waxa maartay headlineska ay kaga hadlayaan dhammaan warbaahinta kala duwan ee caalamku aad aad iyo aad waa tahay jamco maasan tahay ma jira halbeeg lagu cabiri karo marka la fiiriyo xaaladda meesha ku jirta waan ognahay marar badan hay'adaha gargaarka arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya inay ka hadlayaan arrintan oo ay baaqay kala duwan ka soo saariyeen ma jira marka halbeeg lagu cabiri karo dhibaatada bini'aadanimo iyo tacadiga leh ee ka jirta gobolkaas wallaahi halbeeg hadda lagu cabiri karaahi waa yar yahay marka dhinac la fiiriyo haddii la barbar dhigo sanadii 2011-kii soomaaliya waxaa ka dhacday abaar baa ka dhacday abaarta soomaaliya ka dhacday 2011-kii iyo dhibaatooyinkii kale ee jiray waxaa la yidhaahdaa waxay galaafteen dad 400,000 ku dhawaad yacni 200,000 oo qof dad gaadhaya yaa ku baxay baa la yidhaahdaa taa markii ay barbar dhigeen balyahan maaragtay wax maaragtay iyagu falanqeeyahay tan baa ka sarreysay yidhaahdeen sababtoo ah hadda maalmo kooban ama saacado kooban gudahood baa waxaa qarka u saaran Tigree 350,000 qof inay dhibato soomaaliya oo abaartii yacni ugu soo dhoweyd la dhihi karo yacni tan hadda meesha ama cunto yaraantii ugu soo dhoweyd ee adduunka laga soo sheego 10-kii sano ee ugu dambeysay waxay ahayd tii 2011-kii soomaaliya ku dhufatay xilligii madaxweynaha dalkaasi turkiga oo ra-iisul wasaaraha uu tegi jiray ha
taasa ugu soo dhubay yiraahdeen taana isu geynteeda dad yani 220 iyo 5 kun qiyaastii ah yaa ku maareeytay ku baxay laakiin tan maalin gudaheed ama laba maalmood ay waxay u dhawdahay in ay dhintaan 350 marka boqolkiiba 80 in ka badan ay tan ka sareysa tii Soomaaliya waxa kale oo marka la fiiriyo sanadihii 80-aadkii horaanta 80-aadkii 84 iyo 85-tii sidoo kale waxa ku dhufatay deegaanka Tigreega ee abaar noocan oo kala ah deegaanka Tigreega kaliya ma ahayn Eritrea oo hadda Ethiopia ka madax banaan ya iyaduna xilliga ku jirtay marka dulka aan Eritrea iyo Tigreega oo halka xilligaas uu qoyiga Ethiopia la isku dhigi jiray dhabaartii ku dhufatay waxa ku baxay dad 2 milyan gaaraya waa la siyaasadeeyay marka oo maxaan ku ilaahday to abaartu mayna ahayn abaar iska caadi iyo cunto yaraan si caadi ah ku timid mayna ahayn ee waxay ahayd abaar ama cunto la'aan iyo masiibo dad samee ah oo cuntadii laga hor istaagayay goobihii loogu talagalay inay gaaraan ama la gaarsiiyo yaa cuntada laga hor istaagayay tabtii tab lamida oo waliba ka sii foolxun oo ka sii adag yaa hadda ka socota deegaanka Tigreega sida uu afcad ku sheegay agaasimaha gargaarka bini aadanimo ee qaramada midoobay Mark Lowcock ninka lagu magacaabo inuu nin yahay u maray sida isagu uu sheegay oo kaalada wararka ee Reuters uu sheegay wuxuu yiri ciidamada Eritrea iyo isagu aad ugu badan saaray ciidanka Eritrea waxay madaafiic ahaan iyo hub ahaan u isticmaalayaan buuri cuntadii gaariga raashinka wada markuu yimaado way kala degay iyaga kala degay wax alaaliya wax saaran oo dhan bay ka dejin gaar haduu dhinac kale mari lahaa waxba kagama tegin bay gaari qolofa miyaa u tegay Tigreega marka wax alaaliya wixii ay arkaan ee gaariga ee ama gaadiida ama awr ah ama dameerra ah ee wax uun sida iyaga ma dhaafayo dagaalka koobaad ee marka hadda ka socda deegaanka Tigreega waa dagaal dhinaca cuntada ah oo lagala dagaalamayo cuntada in ay u gudbaan meelaha ay joogaan jabhaduhu ama jabhadii TPLF dhulka ay maamusho ama ay ku sugan tahay oo ah meesha ay dadkii ugu badnaa ee Tigreega ahaa ay u barakaceen marka wuxuu ku sifeeyay dagaal lagula dagaalamayo dadka Tigreega ahaa cuntadii oo cuntadiiba hadda waxaa loo adeegsanayaa hub ama madaafiic lagu garaaco lagu baabiiyo sidaa daraaddeed waxay ku xukumay yihiin buuri 2 milyan oo tikra u dhimasho wata jaamac ma san tahay markaan fiirino kulliba meesha wixii ka dagaalamay ciidamada hoonayaan weelna waa ku sugan yihiin kuwa ciidanka military Ethiopia kuwan jabhada muxuu aha milishiyada naxmarada iyo kuwan Eritreanka ah ma ka siman yihiin wax markay la dhaho mise cid waxaa jirta si gooni ah u geysanaysa dhibaatada gobolka sababtoo ah waxay ku tilmaamayaan inay ka hadlayeen man made waxa lagu dhaho afka qalaad macnaha dhibaatadan waa dad sameeyay la leeyahay wax meesha ka socda haa dii waa dhibaato bini aadan sameeyay awayaan horta dhibaatada ugu badan ama masiibada ugu badan ee meesha ka taagan waxa lagu eedeynayaa waa Eritreanka iyo amhaarada iyaga marka waxaa jirta cadaawad gooni ah oo niman kale lama haaho Tigreegan Eritrea joogi horta Tigreega Tigreega jooga waa isku qolo dadku iskaga dhow yihiin Soomaadan garan hadna way macaamilaan marka cadaawad gaar ah marka iyaga u dhaxeysa oo maxaan ku yiraahdaa waa dad isku maaratay adigu isku qolo ah oo isku dhaqan oo isku dhiiga xukun siyaasi ah marka colaadoodu ma aha colaad yacni maaragtay isir ku saleysan ma aha waa colaad siyaasadeysan weeyaan colaadaas siyaasadeysan ba marka waxay keenaysaa in hoggaanka waqti xaadirkan ee Eritrea uu ciidankiisa ku amro in wax kasta oo suuragal ah oo deegaanka laga sameyn karo laga sameeyo si aanay u soo kabanin dadka Tigreega ah oo mustaqbalka dhow siyaasiyan aysan u noqonin kuwa la loolama rajo lagama qabo hadda deegaanka Tigreegu inuu Ethiopia ka sii madahaado rajadii noocaas ahayd way baxday oo Tigreeguna way sheegeen Ethiopianka iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo muxalliliinta caadiga ah ee Ethiopianka ah ee ka hadla arrimahan iyaguna afcad bay ku sheegayaan suuragal ma ay ku leeyihiin wax Ethiopia la yiraahdo oo ay ka mid noqon ama ku jirto Tigre in dib loo helo haddii taasi ay dhacdana Ethiopia way furfurmaysaa sidaa daraaddeed
وحاوي قنتر هجدي من مدى إثيوبيا يسي شريتان كي دولة من إثيوبيا أو مدايسان أو إثيوبيا دي هراء كراء سيلا دراد داد إن لويق أود وغيران هدي أن ماشا لغا ساري كرين إن لويق أود تكريغا أو كوح يداد ير أو مارك تايتو مهم كي لأرنا ماشا أو كبحي قب كي يهان كينا لوميي إن أي سوا هران يا ويان هرتا أجيدة دا لغالي يهي مركانا هدي أي نقطين قوان حتا تاوري كودا غاقان إيا تايبا aan lahayn oo tira ahaan la baabiyay deegaan ahaan iyo dal ahaan acagta la mariyay kabis dhaqaale iyo in lala daba taagnaado mooyaan aan si jiri karin qaab noocaas oo siyaasiyan ah yaa horta loola dagaalamaya oo ay Eritrean kula dagaalamaya nimankan ahmaarada la yiraahdo iyagu arag gaamurti bay qabaan sideedaba marka la fiiriyo waxa la yiraahdo Ethiopia laba qoomiyadood ba ku loolama siyaasadeeda inta kale oo dhan waxba kama jiraan labada qoomiyadood ee ku loolama waa Tigray iyo Ahmaro in marar kala duwan boqortooyinkii soo maray Ethiopia ama Abyssinia waxa la dhigi jiray ama Ardul Habash la dhigi jiray waxa weeyaan Tigray bay u badnaayeen oo maaragtay to in dadkii hoggaamiyashii ama boqoradii waxa la dhigi jiray boqortooyada Aksum oo kale iyo way badnaayeen maaha wax mid iyo laba ilaa 80 ya dadku qaar ku sheega marka boqortooyinkaas labada qolo way is eriyeen jireen waagii dhawayto ee meesha uu ka baxay nidaamkii boqortooyada ahaa iyo kii dhargiga ee qoladan EBRDF ay timid Tigreegu si aad u inkaaran iyo ula dhaqmeen maxaan ku idhaahdaa ay to ahmaarada waxay iyagu u geysteen qoomiyad ahaan waxay Tigreegu u geysteen sida ay dadka u tuseen ba ahmaarada uga daran warka ma fahantay dibaatada iyaga loo geystay qaabka dadka kale loo fahansiiyay ee loo tusay yaa ahmaarada wali madaxeeda ka guuxay laakiin cadaw waa laga dhigay ma waxa loo tusay dadka ahmaaradu inay dadka la mid yihiin awl hor dadka waan ka sarreynaa bay dhihi jireen oo dadka inay iyagu leeyihiin oo iyagu ay mulkiilayaal yihiin kuwan kalena ay mamaalig yihiin dadkii la lahaa ay yihiin bay moogtahay dadka u sheegi jireen Tigreegu markay qabsadeen talada Ethiopia dhib kaleba iyaguna u geysanin waxay tuseen inay dad caadi ah yihiin oo aysan waxba lahayn oo sidii la doono la yeeli karo dadka lagu horbahdili karo lagu hor garaaci karo wax macno ah oo ay leeyihiin aysan jirin xukunna aysan geyin qaab noocaas ah loo tusay hanaankii federalism-ka ahaa ee qoomiyadaha ku salaysnaa ayaa qoomiyadii ahmaarada wuxuu ku noqday bahdil wuxuu ku noqday yani maaratay taariikhdoodii wax meesha lagaga saaro in ay yihiin dad sakaraada oo aan waxba ahayn yaa meesha ka soo baxday qoomiyad waliba way isku taagtay marka waa kuwan maanta maxaan ku idhaahdaayto kuwii qaqaawanaa muxuu ahaa gumus ay soo raafeen meel kasta oo dhulkan waxan Ethiopia ay ku sheegan na waxay la geeyay ahmaaro laga dambeeyo oo iyadu dadka iyo dhulka leh wixii ba marka meesha ka baxay caradii ay ka qaadeen qaab dhaqanka noocaas ah mid lamida iyo meesha hadda ku galeen waxay sameeyeen marka galbeedka Tigray oo kale waxyaalaha hadda laga soo sheegayo waa wax aan maskaxda qofka bini'aadamka ii qaadan karin deegaamada galbeed ee dhulka Tigreega waxa la leeyahay waa dhul dhul beereed iyo waxyaalo noocaas u leeyahay beerihii bay la wareegeen ahmaaradii haa maleeshiyaadkii ahmaarada beerihii bay la wareegeen nin waliba naag buu gacanta qabsaday uu tagay isagoo keligiya dhul dhan oo dhul beereeda iskaga habsaday 300 400 ama 100 Tigreeg ana meelaha looga soo aruuriyay adoon bay u yihiin waa adoon sanaya haa waa adoon haa beertaas ay falaan ka shaqeeyaan mar alaaliye markii gobolku dhacana nin walba soo xarood oo xariga isaga xid lugta hadaan lugta xariga isaga xiri weydo maxaan ku dhaaxabad ba madax lagaaga dhufan noloshaada ku xiran ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado waa nooc marka adoonsi aan adduunka intiisa kale maanta ka jirin yaa ka socda waa galbeedka Tigray sida la sheegayo duqeymaha iyo dirirta iyo colaaduna waa wax socota marka dhibaatada ugu badan waxa weeye waxay ka soo yeeraysaa dhinaca Eritreanka iyo dhinaca ahmaarada waana colaad siyaasadeysan weeyaan oo ma aha colaad maartay yacni isir la dhihi karo haddii isir jiro waxa weeyaan waa Tigreega iyo ahmaarada colaadoodu waa mid isir ku salaysan laakiin hadda qaab siyaasadeed bay ku socotaa qoladan Eritreankuna waxay rabaan inay xidhiidhada u siibaan fikirka kooxda TPLF iyo waxa aaminsan oo dhan totaliba aad baa maasantahay jaamac aan soo kabinaa su'aasha ugu dambeysa ee labadan hadda dhinac ahmaarada iyo Eritreanka hadda lagu eedanayo dhibaatada gobolka Tigreega miyaysan ka cabsanayn maalmaha ka mid ah adduunku intuu xoon isbedelo in lala xisaabtamo waxa ay geysanayaan tahaa
qolaba walba way ogtahay laysuma joojiyo qolaba maalin bay gacan sareysa in maalinkooda laga gacan sareyn ninki gaaray u taala wax badan ka mar maanta maalinkay maalinkta waa maalinkoodi weey adiyad bari qolada ciqaabi doora kuwa maanta wax ciqaabay wax dhibaateynayaa haday gaaraan nasiibkooda hadayna gaarin nadeen nasiibkooda laakiin waxa weey dhaqanka Itoobiya ka jiray nin ba maalin buu mindida daabkeeda haya maalinka mindida daabkeeda uu hayo wuxuu rabu sameynayaa sida warbixinta wakaaladda wararka Reuters ay sheegaysay ayaa waxa ka mid ahaa in dhammaan saraakiisha joogta dhulka Tigreega waa axmaaro ciidamada Itoobiya hoggaamisa marka waa ku talagal waxa laga soo saaray haa de wixii iyaga soo hayo Soomaa kan abi waa iska magacaabay iska jooga meesha mooyaane waxa weeyaan wixii iyaga soo haya waxa laga soo saaray saraakiishi kale ee qoomiyadaha Itoobiya ah ee si uun wax u sheegi lahayd ee si uun u dhahi lahayd waxan macquul ma aha dadkan waa bini aadan inaga daaya dhahi laha ma aha saraakiisha militariga Itoobiya ka tirsan iyaga inta badan laguma eedeynayo gabood fallo iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan laakiin waxay ku dhaaka dhaakoonayaan ku raaxaysanayaan dhibaatada ay geysanayaan maleeshiyaadka axmaarada iyo ciidamada Eritrea ee wadan kama laha meesha iska jooga hadii loo dacwoodana wax ma qabtaan hadaan loo dacwoonina dan kama laha wax allaale iyo wixii la sameynayo iyaga hawl u taala ma aha dadkii marka hoostooda ku dhamaaday dadkii ma magan gelinayaan ma badbaadinayaan maxaan ku idhaahdaayto waxna ma yeelayaan waxna uma tarayaan raashinku uu soo noqdo uu dhaafi iyaga dan kama leh ciidanka Eritrea degsan lama hadlayaan marka waxa meesha jooga oo dhan Eritrea hadana magan u sii yihiin ama maleeshiyaadka axmaarada iyo militariga Itoobiya iyo hay'adaha gargaarka ah iyo dadka Tigreega ah ee hadda qeyladhaantoodu ay socoto intuba waxay sii hoos tagaan Eritreanka canshuurta Eritreanka qaada maxaan ku leeyahay hay'adaha la sheegay qosalka dadku kaaga dhamaan waxa kamid ah sida yani hay'adahan gargaarku ay sheegaan agaasimaha qaramada midoobay dhinaca gargaarka ee Itoobiya qaabilsan wuxuu ku leeyahay habay yaraate wax ay dhaafahayaan malaha wax allaale iyo wixii beerihii bay tagayaan way soo gurayaan way gurayaan way gurayaan markay dhameeyaan beerta wixii ay ka qaadi karaan ay ka qaadaan waxa kale ee soo hara soo inay isaga tagaan ma ahayn si bini aadanka iyo shimbiraha iyo ay ugu noolaadaan dabay qabadsiin iyaga dabadood in la noolaadaba go'aan uguma aha ma ayaaba ha mooji in dabadood la noolaadaba yani qorshaha uguma jirto marka masiibadan waxa weeyaan waa mid aad u weyn waa mid si weyn hadda caalamka oo dhan uga wada qeyliyay heedihii qaramada midoobay iyo kuwii gargaarka iyo kuwii caadiga ahaa Itoobiyaana waxay tiri waxaas waxba kama jiraan meesha beeruhuna waa baxayaan dadkuna waa barwaaqaysan yahay balaayo kalena meesha ma taalle waxaad arrinku aragteen allah idinku rugay dhahay habaar baad la imaateen bay yidhaahdeen meesha aad iyo aad waa hagaag jaamac waa mahadsan yahay daawadayaal qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.